أم عليكم الخير في ممكن ما أنت واحد وكل سابسين كوح آذو هاليس ويسكو ديسينا ودنك كحالان هوب إسونا آذو هاليس وحيا وبدن بابي إنكرا سيدو قالي أنت كهاري ما يانا وحي ربان بين ودنك اللو ريغان أو قعنت دا يسو قريان سيدا درتي في ممكن أبو حساسي هاي فلن سوق هذا كوفكا شاها مشرابكا داوشو عان ممكن وحو كبلامي التيم ليرا ألفا وحي قبتان ميشن آذو هاليس أه أو سرعه أه. أنا إيمك اللو دري كوريا وحينا ودعيان تشيل حقا سكويا لوقتي كوبان يوضون لأرقا يكا دحاضيا نين تشيل كي كتري عندما أغاني سميشان وايكا بحسانيا كلابا الحفلة دا ياي قبساني ينقوشو دا أوغيد نين كان واد دوك وا كابتان كاكوحدا نين كان نوا بلوك وا ولالكي إيا كوحيقان كي سبا وانا نين آدو فيروين دقال كان آدو يقانون دين كي سبا لغا مارنبا إن واح لغو مغا عابا تشي همودين قبر عادي همارك دقال كان لغلط وان نين أيو ديقان تا دقال كان عيدي كي ما باديسو إن واح لغو مغا عابا فلانت وان نين كو عقل قبضان تيمك وانا دقالي هن لغا دنبيو كدو وحي نتوغينا تشبان نين كان واح ليرا اسنيك وا كيو دنبيو تيمك وانا نين تشبانيس اه inkiis waxa uu imtixaanaya gabadh waxayna rabtaa inay ku soo biirto tiimka imtixaanku waa inay iska ilaalisay inuu timaha tin kamida ka gooyo ninka lagu magacaabo Snake kuwa uu bilaamay gabadhu aad ayay u taqaanaa seefta sida loo adeegsado mas'uulida istaajinisa waa ayo waa ninja marka dambe waa uu ku guuleysanaya kadib waxaanu tagnaa madaxtooyada madaxweynaha waxa la fadhiya taliyaasha ciidanka koodan iyo xog ayaa naga soo gaadhay waxaana maqalnay Pakistan inay iibsatay nuclear cusub waxaana rabaan inay isticmaalaan qorshe ayay u digeen waana inay ciidanka ka hortagaan si kastaa ku qaadatay kadib waa ay heshiinayaan tiimka alfa ayayna u dirayaan meesha maalinkii laba tiimka dhammaantood waxay u duulayaan xagga Pakistan si ay u bilaabaan mission-kooda waxaana la socda ciidan kale oo badan sidaa u tagaan meesha dagaal culus ayaa bilaabmay raggii meesha joogayna ilaan way ka awood weyn yihiin biyo uma ka banayaan dhammaantoodna waa ilaynayaan cidna kama reebayaan kadib waxay qaadanayaan nuclear-kii meeshana waa isaga tagayaan waqtigaas madaxweynuhu waxa uu gelayaa meel dhulka hoostiisa ku taala mise waxaynu arkaynaa inaanu ahaynba madaxweynihii ee uu yahay nin leeyda saartan afduubtay madaxweynihii saxda ahaa wuuna isku eekaysiiyey madaxweynaha labadoodana lama kala garanay dadka oo dhan waxay moodayeen madaxweynihii saxda ahaa ku oranaya madaxweynaha ma xasuusataa inay alfa xireen booskaygii kubra waxaad u haysatay inaan soo baxin mar dambe laakiin waxa idinku bishaareynayaa inaan soo deynayo welibana alfa aan ka argoosanayo kana waan wada maamulaynaa adigana waan ku dilaynaa waxaan arkaynaa tiimkii alfa waxaan u iimanayay ciidankooda mise waxa lagu bilaabayaa in diyaarada lagu rusheeyo xabado iyo rasaas ayaana roob lagaga dhigayaa meel kastana waa laga soo weerarayaa waxayna dilayaan dock block iyo intii soo hadhayna waxay ku dhumanayaan ceel ay biyo ku jiraan dhexdiisa ilaa inta uu ka dhamaanayo dagaalku marka dambe waa ay soo baxayaan waxayna arkayaan in dhammaan tiimkoodii la wada dilay midna aanu ka baxsan blockna waxa uu ogaanayaa in la dilay walaalkii wuxuuna go'aansanayaa inuu ka argoosto ninkii dilay walaalkii habeenkii waxaynu arkaynaa in askartu Snake ay soo qabatay oo alfa kamid ahaa waxayna geynayaan jeel aad u adag dhulka hoostiisa ayaa uu ku yaala waxaynu arkaynaa booskii kubra mise waa uu ku xidhan yahay jeelkan waxaana lagu dhex xidhay wax biyo u eeg dhexdiisa ninkaasina ku odhanaya meeshaas ayaa lagu xidhay waana lagu suuxinayaa sidaasna weliga kuma baxsanaysid meeshana waxaa lagu xidhaa ragga aadka u halista marka waxaan ku leeyahay welcome ay ka bixiyaan maskarkii mise waa nin la yiraahdo Shadow waxa uu ka mid yahay ciidanka kubra ma aha Snake saxda aha meeshana waxa uu imiin uu ka saaraa kubra ninkii jeelka haystay waa uu fahmayaa inuu qiyaamo wada ninkani ana lagu xidhayaa meesha mise waqti kadib waxa uu iska dhigayaa inuu dhintay raggii meesha joogina badbaadiga ayaa is oranaya mise waa qorsho uu dhigay mid mid ayuuna u dilayaa waxaan ogaanaynaa inuu yahay ninja sida Snake oo kale ah ku dagaalama seefaha wixii meesha joogina waa u dilayaa waqtigaas nin kale ayaa isna dibadda ka soo weeraraya waxaanu la shaqeeyaa kubra wuxuuna u adeegsanayaa bambooyin aad muddo xasharaad oo kale meeshana qayb dhan oo kamid ayaa u qarxinaya kaligii dhawna waxa uu ka furayaa jeelkii kubra waana ninka gangisterada ugu halista badan waana ninka raba inuu kaligii nuclearka yeesho markay sidaahdan meesha ka baxa mise ninkii meesha jooga ayaa gebigaba meesha waa u qarxinaya Shadowna dhabarka ayaa u dhaawac ka soo gaaraya kadib meesha waa ay ka baxsanaya mise Snake-gii dhabta dusha ayaa uu kala socdaa waxa dhacay oo dhan gabadhiina waa ay la socotaa koodhanaysaa isku tiim noqonna mise waa uu ka diidayaa wayna ku celcelinaysaa ilaa uu marka dambe ka yeelo kadib kubra waxa uu tagayaa meeshiisii wuxuuna la kulmayaa saartan waxaan ogaanaynaa in meeshan ay joogaan lagu sameeyay hubka aadka u halista ah iyo nukliyeero badan oo ayna rabaan inay dagaalka saddexaad ee adduunka ku ridaan waqtigaas block waxa uu ku laabanayaa America Jay waxay daawanaysaa khudbadii madaxweynaha waxayna ogaanaysaa inaanu ahayn madaxweynihii saxda ah uu yahay nin kale waxayna tusaysaa hadalladooda iyo gacmahooda sida ay leeyihiin inay kala duwan yihiin kadib waxay u sharaxaysaa inaanu ahayn madaxweynihii saxda ah ee uu yahay nin kaliya oo eeg waxa ay go'aansanayaan inay ogaadaan inuu madaxweynihii aanu ahayn oo uu eegiyay iyo in kale maalinkii labaad Shadow ayaynu arkayna oo la daaweeyey mise si kadis ah waxa soo weeraraya Snake labadooduna waa ninja si aada ayayna isku garaacayaan
marka dambe isna ku dili gaaray kadib gabadha ayaa ka soo gaaraysa wayna suuxinayaan meeshana way kala baxsanayaan habeenkii marka la gaaro madaxweynuhu waxa uu joogaa xaflad waxana meesha imaan si jeey oo xiran dhar aad u shidan tanna waa uu ka helaya markay soo gasho meesha waa madaxweynuhu meesha waana wada sheekaysanayaan iyagoo wada hadlaya ayaa waxay ka hadlaysaa tintimihiisa kamida wayna ka baxsanaysa meesha waxay ogaanayaan markay baadhaan inaanu ahayn madaxweynuhu ee uu yahay sartankii tuuga ahaa oo waxa uu sugayaa inta uu soo baxayo sartan si uu dilo mise nin kale ayaa dhabarka kaga imanaya dagaal adagna waa uu dhexmaraya labadooda waxaana muuqatay inay isku si u dagaalamayaan oyna isku awood yihiin aadna way isku garaacayaan ilaa marka dambe bolook laga adkaado ka uu dil islaam mise tiimkiisa ayaa ka soo gaaraya gaadhi ayayna ku dhifanayaan kadib meesha way ka baxsanayaan shaadhowna waa uu soo kacaya macalinkii snake waxa uu ku odhanayaa adiga iyo snake saaxiibba ayaad ahaydeen waxaana idin tababari jiray hal macalin maxaa aad ku dishay macalinkaaga sababta noo sheeg shaadhow ma hadlayo wuxuuna ka odhanaya anigu ma dilin dadku been ayaa iga sameynayeen waxaan u sheegay inuu sartan dilay macalinka markii aan meesha ka baxsadayna waxaan isaga dhigay nin kale sidaasna waa aan kula shaqaynayay kadib macalinku waa uu ka raali gelinayaa wax kasta wuxuuna ka odhanaya inaad naga mid noqoto ayaan rabnaa oo aadna caawiso si aan uga argoosana raggaas oo dhan sartan iyo dhammaantoodna waan ka argoosanaynaa dhow waa uu ka yeelayaa habeenkii marka la gaadhana waxa uu tigiya tiimkii alfa markay sidaa u arkaan xabad ayaa ay ku qabanayaan si ay u dilaan wuxuuna ka odhanaya dejiya xabadihiina waayo markan dhinaciina ayaan ahay waxaana idinka caawinaya miishanka laakiin shardi ayaan wataa cid aan aniga ahayn yaani dilin sartan gacantayda ayaan rabaa inaan ku dilo iyaguna waa ay ka yeelayaan kadib waxay u tegayaan joyson oo ay saaxiib ahaayeen bolook ahaana taliyo hore bolook waxa uu sheegayaa wax kasta oo dhacay wuxuuna ka dalbanayaa inuu caawiyo kadib waxa uu go'aansanayaa inuu raaco wuxuuna siinayaa hub aad u badan kadib bolok dhammaantood waa isugu yeedhayay qorshena waa ay wada dhigayeen marka la gaadho aroortii sartanna waxay isugu yeedhayaa dhammaan madaxweyneyaashii caalamka haystay nukliyeer shirkanna waxa uu ugu sheegayaa inuu rabo in dhammaantood ay baabiyaan nukliyeerka waayo mustaqbalka waxaan rabnaa inaanay dagaala dhicin madaxweyneyaasha oo dhanna waa ay la yaabayaan waxa uu ku hadlay dhammaantoodna waa ay diidayeen waxa uu ka odhanayaa haddaad diidaan waddamadiina ayaan ku dhufanaya nukliyeero badan mise maba kaftamaya wuxuuna kicinayaa nukliyeeradii u horreeyey markay arkaan inay sheekadu kululaatay dhammaan madaxweyneyaashu waa ay baqayaan ugu dambaynna waxa ay ku odhanayaan waanu yeelnay arrinkaaga ee waddamada ayada ha qarxin kadib dhammaantood hawada ayaa uu ku qarxinayaa wakhtigaas meesha waxa imanaya kubra wuxuuna ku odhanayaa kusoo dhowaada caalamka aanay ka jirin wax nukliyeera laakiin waxaa jira kubro waxaana ahay madaxweynaha dunida oo dhan la socda mise kombyuutar ayaa u furaya nukliyeer ayuuna ku dhufanayaa ingiriiska dhulkuba waa uu la rogmanaya kadib madaxda oo dhanna waa ay la yaabayeen waxa uu sameeyey isla kubro waxa uu ku odhanaya maanta wixii ka dambeeya amarka aniga ayaad iga qaadanaysaan mid kasta oo diida waddankiisa iyo isagaba waa aan baabinaya wakhtigaasna meesha waxa imanaya tiimkii alfa ayna bilaabayaan mid walba halkii loo diray inuu tago qorshahoodana ay fuliyaan bolok waxa uu fuulayaa kaare kadibna waxa uu baabinayaa dhammaan ciidankii kubro kaariyaashoodii oo dhan inina waxay badbaadinaysaa madaxdii oo dhan si ay meesha uga kaxayso dhammaanna waxay dilaysaa raggii kubra mid mid ayayna u garaacaysaa wakhtigaas jason waxa uu imanayaa meeshii lagu hayay madaxweynaha waxa uu arkayaa rag xabada ku haya madaxweynaha wakhti kastana u diyaaray inay dilaan madaxweynaha si khibrad badana uu lahaa darteed waa uu garaacaya raggii isagoo mid mid u garaacaya waanu ka badbaadinayaa madaxweynaha meeshana waa ay ka baxsanayaan dhinaca kale shaadhow waxa uu soo gaadhayaa sartan wuxuunu dilayaa dhammaan wixii la socday marka u dambaysana si bilaa naxariis ah ayaa uu seef caloosha uga gelinaya wakhtigaas kubra meesha ayaa uu ka baxsanaya diyaaradiisa ayuuna raacayaa faayarna waxa uu rabaa inuu qaado shandadii nukliyeerka laga maamulayay baxsa ayaa uu is odhanaya mise waxaa hortoogan bolok kadib waxaa dhex maraya dagaal aad u culus bolokna waa uu ka aargoosanaya oo sidii habeenkii uu garaacay si ka daran ayaa uu garaacaya uu dhulka ku dhaca faayar haddana uu siraas soo kac shinnidii uu dadka ku qarxin jiray ayaa uu ku qarxinayaa ugu dambayn haddiina waa uu kala tegayaa kadib waa uu furayaa wuxuuna taabanayaa batan dhammaan nukliyeeradii hawada ku jira ama saldhigga ee hawada kulahayeenna waa uu qarxinayaa maalinkii labaad madaxweynuhu waxa uu dhigayaa xaflad aad u ballaadhan oo ugu mahad celinaya dhammaantood jasonna waxaa lagu soo celinayaa shaqadii iyadoo lagu sharfaya wixii uu qabtay waddanka awgeed sidoo kale dhammaantood waa la dallacaya waxayna ku dhaaranayaan oo iga ballan qaadayaan madaxweynaha inay kubra soo qaban doonaan meel kasta oo adduunka ka tagaba ciyaaray filimkeennu maanta halkaas ayaa uu ku eeg yahay waxaan rajaynaya inaad dhammaantiin ka hesheen fadlan like ha iloobin subscribe dheh sheergare waxaa idin leeyahay nabaday.